kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa xafiiska madaxweynaha wuxuu ku qaabilay wafdi ka socda hay-adaha la shaqeeya wasaaradaha beeraha iyo waraabka soomaaliya. sida faahfaahinta warkan magaalada baydhabo inoogu soo diray wariyaha iyaga maxamed cabdiraxmaan cabdulle. kulankan uu kusimaha madaxweynaha maanta kula qaatay xafiiska madaxweynaha koonfur galbeed wafdi ka socda hay-adda Adam Smith International iyo Somali Agriculture Technical Group ayaa ahaa kulan looga hadlayay sidii gacan loogu geysan lahaa wasaaradda beeraha iyo waraabka koonfur galbeed dhinacyo qalabeynta xafiisyada iyo tayeynta shaqaalaha wasaaradda. kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Professor Hussein oo ka mid ahaa wafdigii ka socday hay-adda Adam Smith International iyo Somali Agriculture Technical qaybna ka ah wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ayaa sharxay ujeeddada ay u soo gaareen magaalada Baydhabo, isagoona tilmaamay inuu ujeedkoodu u yahay sidii ay ula shaqeyn lahaayeen wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. waxaan ka soconaa hay-addan Adam Smith International iyo Somali Agriculture Technical Group oo iswato oo maanta mataqaana rabaan inay ka howlgalaan sida loo dhisi lahaa wasaaradaha ka jira Soomaaliya oo gaar ahaan wasaaradda beeraha Southwest iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo wasaaradda federaalka inaan la shaqeyno oo aan kala shaqeyno dhinaca mataqaana shaqooyinka meesha ka socda iyo sidoo loo horumarin lahaa iyo wixii dalagyada beeraha kuwa ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo sida loo horumariyo iyo dhinaca policieska iyo regulationskan inaan kala shaqeyno. waxaan la joogi doonaa wasaaradda beeraha, aan kala shaqeyn doonaa arrimahan muddo sanad iyo bar ah ayaan ka shaqeyn doonaa. maxamed xasan fiqi kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka koonfur galbeed ay soo dhoweynayaan wax la qabashada wasaaradda beeraha iyo waraabka, isagoona sheegay inay ka caawin doonaan waxyaabo badan oo wasaaraddu ay iminka u baahan tahay. kan koonfur galbeed waxayna si gaara gacan nooga sii doonaan xagga beeraha, haduu ilaah raali ka noqdo waxay naga kaalmeyn doonaan horumarinta beeraha, waxay naga kaalmeyn doonaan horumarinta xagga dhismaha xafiisyada, waxay naga kaalmeyn doonaan aqoonta shaqaalaha wasaaradda beeraha, waxay ka kaalmeyn doonaan ummadda koonfur galbeed xagga inay gacan wax badan naga siiyaan. haba ugu badnaato biil-aanta ka jirta meelo badan oo wara iyo ceelal iyo arrimo noocaas ah inay gacan naga siiyaan. qorshahooduna wuxuu yahay muddo sanad iyo bar ah ayay micnaha nala joogi doonaan oo shaqadaas ay nala qaban doonaan, shaqadaasoo ah shaqo wax weyn ku soo kordhin doonta beeralayda koonfur galbeed oo idil meel kasta ay joogaan. waxaan aad uga codsanay inay kanaalooyinka iyo waraha iyo xafiisadaba ay nooga dayactiraan, haduu ilaah raali ka noqdo. saddexdan gobol waana naga ballanqaaday insha allahu kariim, waxayna u yimaadeen hadda waxay tahay inay la kulmaan muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda beeraha, inay la kulmaan ganacsatada beeraha ka shaqeysa maamulkan koonfur galbeed, inay la kulmaan iskaashatooyinka, haduu ilaah raali ka noqdona afartaas saac soo socda waynala joogi doonaan. maxamed cabdiraxmaan cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.